أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. مركا ورالكين محمد أبشر وصاحب كيونو مساجد ذكوة تكنو كارهان كارميل هو تكنو oo isagoo oo ilaahay caga uma waayin aad arkaysaan ee inaga leey wax ku qaata isagii ragga la midka ah sidaas ayuu safka hore aad u jecel yahay inuu ku tukado marka waa qof muumina anaga markhaatika muslima hay'adan ilaahay ku ilhaamiyay ee ah war aniga iyo inta ila mid ah iyo kuwa anigoo kala noqon doona ilaa waa dhacaysa waxba ka garan mayna moogtahay bil aadanka kuwaanigoo kala ayaan isku taagay iskula kay garab taago igu taageero oo magac fiican buu bixiyey isagii saaxiibadiiso wuxuu yiri rajaqab rajaqab laa taqnadu min raxmatillaah waa sidaas wey ilaahay naxariistiisa lagama quustee ha quusanine ee rajaqabo oo ilaahay tala saarto oo deetana wax qabto oo siduu nebigu yidhi ida camila axadukum camalan hadduun qofkiin shaqaynaya fal yutqin ha qurxiyo markaa hay-adda walaalkeen iyo saaxiibadii ay soo qurxiyeen ay ka soo shaqeeyeen ee inoogu yeedheen ee asxaabteen iyo ehelkeen iyo qaraabadeen loogu yeedhay oo weliba halkan wujuhu qaaliya oo muxsiniin aan ku arko oona hadda magacyadooda tiraynin halka siyaad baa iga muuqda halka cabdicasiis baa iga muuqda maaxay رجل محسن سياد محسن هل كان ورسما شير وعبا يقام موقضا هل كان بروفسور كيبا كم موقضا بروفسور كسما تقانين يا بروفسور كس محال ليلا وادي مقا عيسى ماذا شاكتان إذا كان يقول بروفسور سيدو ها مقا لقا مسكين ما أيا كم موقضا هل كان قبلها oo magacyadu aan tiri karaynin laakiin magacyada way ka wada dhaxayna qaata waa Faadumo iyo Khadiija iyo Idil iyo maxaan ku yiraahdaa Aasha iyo maxaan ku Ceebla Soma halka intaan halkaas ka muuqata kulligiin muxsiniin baa tiin waanaya marka aniga oo doonayay inaan Ilaahay nagu baraarujiyo waxa aan u baahanahay inaan qabtana ay ugu yar tahay intan oo kale bal ninka walaal u fiirsada محمد أبشر خير الله كسيو أجري حسن الله كسيو وحن إلهي كبر يا وأن إذك إيا قلبي جن يسكوك إن إلهي نبر يا كل جنبا إن نكاسي يعني فكر كيسة يا إيا درين كيسة محمد أبشر إيا هم ماذا أكوها مودي إنه ضدك إسقى لم يتكاوح قبته إلهي هكو قرب قرو إلى هين جنا هين نفهم سيو رب تام كير تام الله كير وحويا نكا مسلم كان النبي قال شجع عليه الصلاة والسلام وحولي المؤمن مفتاح للخير ومقلاق للشر نكا مؤمن كاي خالص قا ومفتاح الخير أما قبرنا مؤمن دي ومفتاح الخير خير كيف فرتا خير كوفرا المؤمن مفتاح الخير ومغلاق الشر شر كان وحده مركا هو مفاتيح الخير كا قبلي ويل الب الله ينجا دي امين دا اسغنا ولال نكا ولالكينا فيري يا اخوانا اولا قف كاست كفكر سو شيخ اخونا وعمي وشيخي شيخ سعد يروي
إلهي سبحانه وتعالى أود بقوله أن نقضنا إنا سلس نقضنا لا شك فيه. لكن هذه عبرة ودن كان ميادا أغين كن سغال بقول الصدناتك روزفلت نيكان ليه نين عريان بوها وحالي ومدحوينها لباتده هذا يكون جران نيكا ساروها لير نيكا سوين شيرو كسر عنجري ومدحوينها كم إذا مدحوينها أمريكان أقلق هرتا جيرك كو هذا مارس كو جيرك جيت جيت كسر كو قد قنصوها ويحكم مشغول شيء هي مرقية ما فيش حاجة تانية خالص مرك ولا الكينان بل هرت فيريا سبحان الله وحيلا أن لي يا أبوي أو رنتي أن هبينك مرك أن بح أن أين جاريتها هدو قف كستو ولا الصومالية سيد ولا الكين أفكر له ورنيمه ونك كان هدو حوه استا نلول وحوه استا بحال أو كسر عضه قارب كسر عضه ب بمبيرو قارب بمبيرو هيسن قارا بام سوغي بام كو وقت ملك سو يالا سوماليا كو بام سوغي لوغو ماله غعم ماله اندم ماله ولا ليال ميل هول وبان هذا الوحكة متر وحو وباهي ولكن حقيق دي وحان ايدين شيغي الهي سبحانه وتعالى وامتحان الهي اود بقولي هي إنه أنو أردن ساعة نقدره لكن ما أنت رون هدارتين مشروع عنك ولا لكي نوضه رون توا مشروع يعني وأصغى أيو أصغى كوا سقاط وحاجر حدير رسولك عليه الصلاة والسلام مركز أركت قف عريانا أنا أرجع ستة رون توا حوي نيو أنو الصومالي هدين هاي مشكلة هي أفكر هو أذقي هاي أرجع عريان وانا عانيو حتى أن من كان أريب بدن استعمالان ويو قفك ونبسنية كوو حكولة نافو كوو حكولة كوو ميرك محيدان زمان محيدان نمان كان mental healthy واو mental health أنو صومالي واو أريب بحنتي هذا وحيالا مركي أي جامعة دي ودنك أي المعلن كهانجر وقت ودنك ودنها وحا ليري هلا سمي اري بحن مركا وحان دمانينين مركا سمي فوت بعيد وربح الماما وشي قد فوت بعيد وصوا واحد دمو انت وحان الانفينيتيف وحان دمانينين محان محل وفصرها بالي الا فوت بعيد بير هذا انا ما اعرف فوت بعيد دو يو نو فوت بعيد وواحد مشكله نسو افكار ساسو اوغي مركا runti arinkan waa arin muhiim ah runti waxa way meeshana waad ogtiin maanta wadanki ma sha Allah yaani dadka bani aadam ka dhani walaalkay aan sheekaysanay halka dadki marmar anagu dhibaatadan hayso waxa way we are not positive daiman ninka Soomaaliga war way u dhamaatay war wax dhamaaday male waxaan inay dhacaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa ku qornayd maanta waxaan haysanaa tabad baan haysanaa aan wax ku qabsano maanta awood baan haysanaa birta awoodaad hadda haysatid ha u maleeynin in asaas ku socon kartid waxaan naga maqan inaan ka fikirno maanta iyo birta iyo wixii maaratay laga soo tagay wixii qeyraadka waa muhiim qof walba inuu wax ku darsado waa mid u baahan dhaqan ahaan khaas ahaan walaalayn Soomaalida inaan barno inaan wax tabarruca wixii qeyraadkan wax ku darsan dad badan baa jirta haddartan 401k haysto dad badan baa jirta oo hanti weyn haysto sadaqada nagu leeyahay ma bixiseen isweydiya sababta inii oranay meeshan waa meel u baahan hil iyo ho tax return kaad xareynaysa waxa kaaga sareysa sadaqada lagu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay pension funds kaas waxa lagu leeyahay sadaqa lagu leeyahay wadaadada waxaan rajaynayaa insha Allah arintaas inay aad ugu hadlaan sifay dadka lacagaha maarta bangiyada ugu jira savings account ku waxay ka baxsadaan haddii qof kasta maarta tax return ka lacagtu ku hareysan karo oo maanta ku deeqo walaalkeen Maxamed Abshir sanadkiina wax ku soo noqonaayo lacag ka lunti maahan waa lacag meel ku taalo Ilaahay ajir xasanad ka siinay waxaan igu codsanayaa
meeshan yaa laga wada tagin wixii maskax ah tala ah wixii u baahan ma aragtay maxamed abshir kor arintan oo rajaqab foundation si lagu hirgelin laha yaa lagu tagin waa lagu yaqaanaa waa lagu yaqaanaa ururka hadda gacantaan ku bilaabay volunteer ahaan baan ku shaqeeyaa wixii ummadi wixii khayraadka markii dadka loogu yeero waa ku yarnahay dadka oo tabar u leh inay ku imaadaan hooshi gacanta kula qabtaan ha ka sugin in walaalkeed maxamed abshir ku dhaa maxaa maaratay maxaad u baahantay maanta waa ogtahay u baahan horta midda muhiimka ah wixii dhaqaale ah gacanta waa inaan lagu hayaa waxaa inagu codsanaya intaadan maanta inta ka tagin inaad ka noqotaan members oo hal dollar ha noqoto walaw hal dollar ha noqoto bil walba shan dollar ha noqoto wixii tabartaada aad awoodi kartid starbuckska tagaysaa shan dollar baa isticmaalaysaa oo waa hal kaafisho taasay taa adiga dan kuu tahay laakiin walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay kaalmo weyn arrintu hadda gacanta ku hayo dad oo tabar haysanin dad oo dadna u maqneyn insha allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonto khayr insha allah waxaan rajaynayaa qof walba maanta joogo uu ku darsan doono taladiisa marka hore ilaahay baa mahad leh marka xiga runtii waxaan aan aada ugu mahadcelinayaa oo aan dhiirogelinayaa oo aan boorinayaa walaalkeenna gartay mas-uul iska saaray u fakaray ku dhiiraday ku dhaqaaqay inuu u hiiliyo maatada Soomaaliyeed oo aan oran karo runtii innaku waynu dareemi karnaa maya waynu qiyaasi karnaa yacni curyaan meel bam ku dhacay xamar isku dayay inuu ka fakado yacni curyaan qoraxdoo dhacayso dhulkiio jay iyo dhagax yaallo isku dayay inuu gurigiisii aado yacni curyaan isku dayay inuu caruurtiisii qaato iskuul geeyo waan ka fakari karnaa laakiin asagu maybe inuu nooga dhow yahay maybe inuu naga dareemi og yahay waa arrin runtii tixgelin weyn mudan qofka bini aadanka sidiisana anay say this with experience fikirku wuu ku dhalan karaa wax wuu ku fakari karaa wuuna ku dhaqaaqi karaa laakiin riyada iyo haymalada in la hantaay waxay ku xiran tahay what kind of community baad ka dhalatay dadka aad ku rilay garanayso oo aad isku halaynayso oo aad isleedahay way ku garab istaagayaan waa kuwama waxaan u soo taagnaa golayaal badan iyo goobo badan oo fikirro noocaana inta la soo dhigay hadhow marka la dhaqaaqay dadka qaarkood dhaheen and I am sorry to say this laakiin waa reality horta ninku waa fiicnaa yarku waayo la isweydiiyo gobolkiisa wuxuu yahay waxaan rajaynayaa arrintan kolay annaga na taabatay gidigan aanu dareennay inaanu u wada istaagno oo ah projectkan waa fiican tahay aad iyo aad baan u taageersanahay wixii anigana contributionkii aan bixi karo waa bixi doonaa insha allah qof kasta oo aan aqaana ma ehelkayga ama xaafadaha ka imidna waxaan u sheegi doonaa inay taageeraan waayo waa loo baahan yahay waa wax naga maqan qof kastane wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa contribution buu leeyahay qof kastaba miisaan buu leeyahay adduunkuna especially adduunkan dalkana ku nool nahay siduu yiri professor Sido madaxweynaha ugu maxaa la dhahaa ugu taariikhda dheer Mareykanka wuxuu waa FDR oo nin kaliya afar jeer la doortay taariikhda Mareykanka FDRna wuxuu qabay isagoo yaraa waxa ku dhacday cudurka la dhaho polio disabled buu ahaa laakiin maskaxdiisu isticmaali jiray waa the greatest president baa la dhahaa in taariikhda Mareykanka marka qofka hadduu disability leeyahay ma ahan inuu suxbana qaba karin ma ahan in la yaso ama la ignore gareeyo ama in aan la tirsan anakuna haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ama ka yimid qaaradda Afrika ma tirsanno dadkeenna aan awoodda lahayn ma tixgelinno kuwa aan lacagta lahayn marka waxaa ka wadaa waa inaad tixgelinaa dadkeenna you know waxay ahayd calanka maxaa la dhahaa Soomaali anthemka waxaa ku jiro hadba kiina tag daran taageero weligiin mana taageerno kuwayna tagta daran marka waa inaan barannaa society aan isku naxariisan oo aan isku aan istixgelin oo gacmaha aan isqabsanne horumar ma gaarto
marka walaalkay maxamed abshir waa ku hambalyeynaya aad baad u mahadsantahay inspiration baan noo tahay waana ku taageerayna insha Allah. Welcome to the first annual event of the Raja Club Foundation. We say that it's the first annual event because inshallah we hope that there'll be plenty more to come. My name is Zimzim and this is my sister Samira. We are proud to be here to support our brother Muhammad and his great vision to help disabled people back home in Somalia. My brother Muhammad understands that when Allah blesses you, you should give back to those in need. Alhamdulillah, we just finished the blessed month of Ramadan and we've enjoyed our Eid. Please, please be generous and become involved in making the lives of our Muslim brothers and sisters back home in Somalia much, much easier. Be sure to check us out on Facebook and enjoy the rest of your night. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Program kan maanta inoo halka ku asaasnay ee Muhammad inoo ugu asaasay inuu najaxay waxaad ka garan kartaa labadan hoggaamiye ee hadda halkan ka dhaqaaqay labadan gabdhood ee ballan qaaday inay mashruucan garab taagan yihiin lana shaqeyn doonaan Muhammadna u noqon doonaan garab kartidooda aanu waan aqaanaa gabdhuhu markay wax u soo jeestaan yaa wax weeye hawshaasi waa hawl dhammaystiran anu intaa waddanka joogay waxaa nasiib yeeshay madaxdaydu markasta waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen saad ka warqabtaan senior senatorkeena Amy Klobuchar baanu la shaqeeyaa markii aan state ka u shaqeynayna gabadh kale hoggaamiye ama saas oo kale maartay ula shaqeynayay marka gabdhuhu haday hawl u istaagaan hawshaas way dhamaatay gabdhuhu soo saas maaha Masha Allah waxaan jeclahay hadda inaan u yeero walaalkeen Muhammad inuu khudbada inoo jeediyo kadibna Muhammad markuu hadlo waxa hadli doona dad kale oo iyaguna Muhammad ka daba hadli doona marka Muhammad soo dhawow Muhammad oo ah keynote speaker keenni Muhammad oo aasaasiye hay'adda Raja Club Foundation Muhammad oo ah qofka inuu sheegay waxa uu rabo inuu qabto waxa aynu la qabaneyno Muhammad waxa uu rabaa dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ee aan awoodin inay socdaan inuu ka caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen baabuurtii ay ku socon lahaayeen oo laga qaadi lahaa Mareykan loogu geyn lahaa Soomaaliya Maxamed hore soo socda walaal walaalayaal waxay magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Abshir shilkan wuxuu u dhacay 2000kii marka walaalahay aniga camalan ka fikiray dibkaan haysto baa mar walba ka walaala oo aan haysan intaan uga haysto marka waxay ugu dhalisay in aan siyaad saaxiibkay iyo maxay kala tashto dadka aniga camala sidee u caawiyaa ma garanaysaa maadaama aniga halkan ku haysto daryeel iyo dad caawiya oo ayaguba dadka Soomaali intaba isku haysan qaarkood xitaa wheelchair iska dhaafa dhulka ay ku gurgurtaan ay u dheertaa xanuunada indhala-aanta mataqaanaa iyo dhibaatooyinka kale marka fikirkan haddii lagu caawiyo waxaan u maleynayaa in dad badan oo Soomaali ah ay dibka haystaaniga camal ay ka bixi karaan marka walaalayaal oo aad iyo aad baa ku mahadsantiin in aad ii soo dhaweyseen oo ay igala soo qayb gasheen dibka aniga haystay dadka Soomaalida kala haysta waxaan kaloo aan ku tala jiraa oo maxay iyo siyaad iyo dad kale oo walaalayaal ay iga caawiyeen in dadka aniga camal oo wheelchair-rada inaan gaarsiiyo dadka Soomaaliya hadda xasuusataan markii ay abaaraha ka jireen dadka Soomaalida dadka aniga camal ah dadka ugu dhibaato badnaa oo ku baaba'ay bay ahaayeen dadka cagaha qabaaba ku dhinta Maxamed mid aniga camal ah marka Ilaahay ay igala garab galo in dadkaas ay kursiyaal leena ayagana assalaamu calaykum keen rabaa sidii uu gaarsiin lahaa gargaar degdeg ah oo khaasatan ku saabsan
sidii dadka loogu geyn lahaa baabuur ay ku socdaan ama wheelchairka ay ku socdaan dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay. Runtii aniga way damqaysaa inaan isticmaalo ereyga ilaah qof ilaah curyaan. Dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay ee aan socon karin si ay u heli lahaayeen wheelchair ay ku socdaan. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo haddeer Cabdicasiis Muuse Maaxey oo isagana aad wada taqaanaan oo ah asaasihii hay-adda Somcare Foundation oo iyaduna wax ka badan ka qabatay dadka dhibaataysan, khaasatan kuwa xanuunada yaabka leh ama daran ee aan lagaga qaban karin waxba Soomaaliya. Si Maaxey uu kelmadu yiraahdo uu ku taageerayo mashruucan ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Maaxey, ku soo dhow. Caawa sharaf weyn ayay tahay inaan xafladan aan qayb ka ahaado. Maxamed Abshir waa walaal aniga aan muddo aan aqaanay, nasiib wanaag. Maxamed iyo aniga waxaan isnaqaanaa muddo 2 sano ku dhowaada, waana iqiinay intii ka horna waana iqiinay personal, laakiin lifekeygu wuxuu qayb ka ahaaday in last 2 years. Ma jeclayn caawa macnaha inaan halkan soo istaago, barkee emotional waxaan ka ahay. Waan emotional ka ahay xaaladda waddanka ku sugan yahay iyo dhibaatada dadku ku sugan tahay. Qof kasta ayaan la socdaa, waxaan la socdaa oo kale Maxamed siduu kaga tahay niyad inuu wax sameeyo oo dareemi karo ruuxa bini aadamka ay dareemi karo in wax la sameeyo waxa waaye qofka xanuunka hayo. Waxaan taas ula jeedaa intaan soo shaqaynayay. Waxaan arkay aabe Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cunugeeda la taahaysa ama qof xanuunsan la taahayso, laakiinse waxaan arkay qof xanuunka dareemayo oo dhahayo xanuunka aniga u hayaa, laakiinse waxaa iga daran dadka dhibaataysan ee Soomaaliya joogo ayaan la kulmay. Maalmaha qaarkood waxaan tagaa gurigiisana tagaa time la qaataa, intaan la joogo maalintaas aan la joogo time-ka la qaato ama la qadeeyo ama aan gurigiisa jago, maaha wax niyadeeda ka go'ayso markastoo meel kastoo aan tago. Maxamed wuxuu yiri maxay waxaa samaynaysa inaan sameeyaan doonayaa, waxaan yiri waa kugu taageeraynaa aniga Siyaadba. Waxaan u mahadnaqaa Siyaad oo dhiirigelin weyn caawa arrintan qayb weyn ka geystay in Maxamed uu istaago barnaamij inuu samayn karo. Life-ka anagaan haysano caawa waxay tahay life aad qiimo badan aan haysanaa. Caawa haddaan jiranahay ama gabadhayda jirato ama qof anigaan aqaano ama qof faamili ay jirato meelay ku hagaagto ay leedahay, laakiinse caawa dadka Soomaaliya joogo ama aabaha Soomaaliya joogo ama hooyada Soomaaliya joogta cunugeeda xanuunsan yahay ama qofka xanuunsan yahay unbaa dareemi karo. Marka ninkaas adiga arkaysiin inta email uu soo diraayo, inta uu ka shaqeynayo, iyo inta qofood uu la xiriirinayo, wuxuu dhaamaa dadka fadhi ku dirirka oo meelaha taagtaagan oo dhahaayo qabiil Hebel saasuu yiri, qabiil Hebel saasay yiraahdeen, xagga waa la isku dagaalay, inta waa la isku dagaalay, ayuu boqolkiiba boqol aal dhaamaa. Markii qof maanta intaas la eg, kartida ma aha inaad gacmo haysatid oo waxba haysatid. Kartida waa qulubta bini aadamka. Qofku waa inuu kartida ka timaado, halkan ka timaado, qofka arkaysid, qof kale inuu macnaha isha ku maqan yahay, laifkiisa waxba kama jiraan waaye. Laakiin qofka dhahaysa ummad Soomaaliyeed aan rabaa, qof Soomaaliyeed aan rabaa inuu wax u qabto, waa qof aad dareemi kartid waaye. Aan soo gabagabeeyo marka caawa, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo 2 kelmood inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Labada kelmood aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay Maxamed, wax alla waxa iga baahan tahay, aan ka hagaranayo haba yaraatee ma jirto. Waxaana ballan ku qaaday inaan kula shaqeeyo,
rest of my life waxa la waxa u baahday qayb ka ahado oo aan ana walaalka maalin kasta uu wacan karsiday anytime sida hadda ay soo wacatid ma sha Allah walaalkeen Cabd Axiis aad iyo aad buu mahadsan yahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan Cabd Axiis Muuse Maxi hawlaha khayraadka ee faraha badan uu ka shaqeynayay garab wuxuu ka helay mar walba dadka Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliyeed haddana waxaan ku rajaynahay rajo qab iyaduna iyo Maxamed Abshir in ay heli doonto taageero ballaaran dadka aan nasiib u yeelan caawin inay halkeen la joogan inaga mas'uuliyad inaga saaran tahay inaynu guriyuhu ugu tagno maqaayadihi ugu tagno meel kasta ay joogan ugu tagno mashruuca kan aan gaarsiino si ay uga qayb qaataan qofna laga ma harayo qof kasta waa laga daba tagaya marka hadii aad istiraahdeen maanta dadkeena halkan xafladan joogaa waa dad kooban baanahay taas macnaheedu ma aha in dadkii kale aanay mashruuca qayb ka ahayn laakiin muhiimad weyn buu noolayay mashruucan dhamaanteen maanta dhan waxa halay ragga marka laga reebo gabdhihii aad iyo aad u qiimaha badnaa ay halka ka hadlay hadda waxaan jeclahay inaan hortiina keeno laba gabdhood oo iyaguna khayrka dadka ku caanbaxay kamid ah waa gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka hay'adda Somali Ethiopian Women Diaspora Fosiya Cali iyo Canab Cali oo iyaguna ka shaqeeyay dadka khayrka ka shaqeeyay iyo wanaaga waxa ay ka qabteen jigjiga magaalada la yiraahdo runtii waxa reer jigjiga ay ku diirsadeen weeye gabdhahaasna khayr inay ka shaqeeyaan anigu dhawaan waxaan nasiib yeeshay inaan booqdo magaaladaas ma dareemi kartaan dadka magaalada ku nool jigjiga la yiraahdo sida ay uga mahadsheeganayaan because waxay qabteen wax fiican gabdho agoona bay waxay u sameeyeen library bay u dhiseen waxay ka qayb qaateen mashruucyada caafimaadka ee lagu horumarinayo gobolka Soomaalida ee Ethiopia waxaan jeclahay in iyaguna halkan hortiina yimaadaan oo ay maanta halkan ka ballan qaadaan in hay'adoodu ay la shaqeyn doonto wada shaqeyn joogto ah la yeelan doonto Rajo Qab Foundation fadlan ila soo dhaweeya Canab Cali iyo Fosiya Cali Assalamu alaykum as sidoo siyaad oo ka dhawaajiyo aniga Fosiya Sheekh Cabdullaahi baa la dhahaa gudoomiyaha hay'adda Sword Foundation in gudoomiyaha ku xigeenka Canab Cali walaalkeen Maxamed Abshir aad iyo aad baan ugu farxay markuu maaxay oo arintan uu noo soo bandhigay the last couple weeks no one ka warheenay an aad iyo aad baan u garab taaganahay hadaan Sword Foundation nahay annaga sida isaga ay ku dhalisay anaga nagu dhalisay muddo 3 years ago baan wadanka anagoo 19 years joognaan ka baxnay marka sida aad dareentay waanu garanay sababtoo ah xanuunka aad dareentay ayaa anaga xaq ku soo aragnay dad waxaan indheheen aan ku aragnay guur guuranaaya oo aan wax adigu aad haysatay aan haysanin oo markaan aan suuqa magaalada dhexmareenay iyo meel qorraxda iyadoo 90 degree jirto oo anagoo gaari AC la aan saaranahay aan dhiraca muraayad intan dejin aan ka arkay in aad iyo aad baan ugu qeyrooday markaan soo noqdayna aanu wheelchair aanu ku caawinay dadkaasi marka meel kasta oo Soomaaliya ama jigjigaha ato ama Puntland ama Muqdisho ato Soomaaliland ato dad badan oo curyaamiina jooga oo aan haysanin waxa dadkeena inta jooga enaafada ah aan haysanin marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan waan kula garab taaganahay waxaan balan qaadanayna dadana gabdhaha Sword Foundation ahayna halay hariyaha baan ku caawineyna ay u yeesi jiray qofka curyaanka maanta voice-kii adiga weeye adaa u hadlaya walaalo ma aha inaad ka cabsooto ma aha inaad ka xishooto ma aha in lagu aad lagaaga dhigo wax macnaha laga afraid gareynayo waa okay ba waxa problemka jira waxa weeyaan inta aan ku soo gaarnay waa halkaas wax walba waxay leeyihiin voice-ki waa adiga codkii dadkaas waa adiga indhoolihi adaa cod u ah curyaanka adaa cod u ah dhagoolka adaa cod u ah and they all waxay u baahan qof u hadlo oo tusa inay adiga kugu daystaan oo ay u furaan sida aad maanta u furtay rajo inay iyaguna intaas kala furaan maanta iskuulla indhoola inta ka jira ma ka xishoodaan usha way ku diidan inaad u qabato waa normal waxaas marka anaga waxaan reebaya mostly like it is a shame wax walba
كدينا don't tell how sharing قف كوحاس ويدي بيسا no وحي ويد عن but can we move هرم أصعن كرنا that كاسي أتكلا جرو أو أن أودن like فوزي أيدين شكتي I'm like a little bit أنا كوحانا a little bit emotion because وح ويان وحي وحنا كما قبل كرتيد وحينا وحي أباهم وحلاقة قبتو I'm so proud of you لالو I'm very proud of you very strong batai and I'm like 100 will support you. We'll share ka an dirne. Kumaan an ogay nadiga. On kula shaqayn lahen. Lakin dat kalan so aragne waano u dirne. Magarate. So don't give up. Don't give up. And go for it abo. Shan hadde awo timade. Shan kuno kala imanesa. So ane, I'm just gonna say that. Ene dat ku maaragte. U batan actually uruya mahad. En da bur wa very fortunate. Nasoga gurba choga maraikanka choga. Oh, very resourceful. By deep time, I could have. Like a Kafka Masakin Kaho, Somali Chuga. Oh, Riani, I see there Tai, and Wasaka Halara, Utulu, Mana Utulion, Ratsado. I see there Tai, Dagal, your Malin Kasakahal Wuchu. Imagine that person. I said, I know Makarain. Into the Badan. ما أبو هذا الفاميلا ده هذا هنا يدات كاس وحتران. مركا هلا تاجر برنامج كان. أنا قصي ده أبو كر عواله. ويري وحان بلش كرينا يا إن أنا كقريب خادنا برنامج كان. إن أنا وحي مسكحة عن جلين دونه. إن أنا دخله هان وقريب خادنا دونه. إن فكت عو حان بلش كرينا يا إن أنا شبه كل الدور. contribution على بحنتهم. waxaan rajaynayaa inaan loo kala harin dad badan baa waxa halkan ka hadlay waxa yiraahdeen qofka abilitygiisu ma ahan gacmaha iyo lugaha ma ahan runtigi waa abilitygu waa halkan naag waxa jirtaa gabar waxa jirtaa caana oo la yiraahdo Helen Keller ama qasheen baa u maleeynaaya waxay ahayd gabadhii civil work macnaha civil kacdoonkii African American ka wadankan ka qayb qaadatay gabadhii ugu horeysay oo tiri baska diiday inay gadaal ka fariisato kursi kuraasta hore fariisatay ahay gabadh waxay ahayd basically disabled taariikhda Mareykanka hadda waa la xusaa of course sida Martin Luther King oo kale looguma dabaaldego laakiin waxay ku jirtaa dadka la xuso taariikhda kasoo qayb qaatay marka ability-ga Maahan, it's not the size of the person we need children, it's the size of the brain of the person. Maahan, qofka xooggiisa iyo magaciisigiisa, waa qofka maskaxdiisa iyo awoodiisa Ilaahay uu siiyay. Marka aad baan kaga mahad celinayaa dadka caawa soo qaban qaabay barnaamijkan, aasaasiyaashii dadka ku taageeray, annaguna waa taageersanahay, waana garab taaganahay ilaa barnaamijkan uu guuleysanayo. Aad baan mahadsantay. Walaalayaal, qofkii runtii dhageystay khudbadii ama ereyadii uu noo soo jeediyay walaalkeen Maxamed Abshir runtii qofka qalbigiisu qalbi saafi leeyahay wax badan buu dareemi karaa runtii wax badan ayuu qofkaasi dareemi karaa haddaba inaga wax leena ka doonayaa walaalayaal walaalkeen arrinka uu garto uu istaagay oo laga yaabo inteena badan ee fahmi weynay isagu uu garto uu istaagay in loo istaago adduunyo aakhiraba oo wanaag baad ku helaysaa imisa hadda la tilmaamo laga sheekeeyey dadka walaalaha ah oo Soomaaliya jooga oo xubnahoodu ay dhiban yihiin oo aan haysan gaariga ay ku soconayaan oo laga yaabo inay musqusha waxay ku tagaan waayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu kurabat kurbatan min kurabi yowm alqiyaama qofkii adduunka ka faa'iida kurbad iyo dhib haysa qof muslima balo fiirsada qof muslima oo dhibaato iyo kurba haysata iyo walwal iyo walbaharaya qofkii ka faa'iido ka qaada نفس الله كربة من كرب يوم القيامة إلهي سبحانه وتعالى بوحو كفيد يا كربة يدباتها إذا ما لنت قيامة ما لنت قيامة هنا وما لن قفك رنتي
عقلي عليه وقرن كرنيته مالن وين قيام الله بحشي قيامنا واحد لهذا استاق قال لهذا قفل أبوه ورتاعي مالن الله سبحانه وتعالى واحد قال الله الشيء علم ذي هذا ويوم الفزع الأكبر مالن تأرجع حجرويا قرآن قوله قلت المامي يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وما أنت وقفك على الرأي حاسكسي عروتي سبوك على الرأي خويدي سبوك على الرأي ولالي سبوك على الرأي لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه قفر وما أنت وحاهية والبهار كوهية أرنتيس مركب ما أنت النوع سوكلا ولا ريال هذا ما أنت قفر باطيسا وويل جير كاما كرسيك أوقضه إلهي سبحانه وتعالى ما أنت سبوك فيدي من نفس قربة من كرب الدنيا قف كفيدة نباته يكربتها يسي قف مسلمة الدنيا كفيدة نفس الله كربة من كرب يوم القيامة إلهي بك فيدة نبي عليه الصلاة والسلام مركو داته كبرا رجنا يي إن وحيالها النوعان وكلا لسكعة ويولا غبته نبي عليه الصلاة والسلام محلية هاي إنا أصعد وأشقي ودقاقه قف مسلمة حاجدس قف ولالك يدنتيس إنا أشقيه بوحن كج على مساجد كي جينا بالفريق كعد تكافو. إن الحمد لله إلهي بمهات سكلا إن إله هرت مرك هرب إسلام من نجار دجاي إن كدبنا إن نجار دجا أمدنا محمد صلوات الله والسلام عليه إن آد يا آد مو أمهات سينها ولا الكي سجنا وحن سوتشي دنيا مهات آد وبلارن إن ولا الله يجا شرف طلع قيمة هبدن een iyagana waxaan u soo jeedinayaa een mahad balaaran een tisaakum allah khayran tisaaba in leeyahay een maadaama isu taagteen in aad walaalihiin aad caawisaan oo aad isugu timaadaan in aad maxaytay aad ka hadashaan een wanaaga iyo biriga ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wa ta'awunu 'alal birri wa taqwa een isugu kaalmaysta taqwada iyo alla ka cabsiga iyo kaalmaha een marka jazaakum allah khayran jazaa waxaan leeyahay walaalkay maxamed abshir in ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr hasiyo wuxuu isu taagay ruuhanti wax ay dad badan ay ka saxdeen in balse dad badan ay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo in marka mashruucan aad iyo aad baan soo dhaweeyna ma sha Allah waxaan ku faraxsanahay gacmo furan walaalahayga badan ee ka qayb qaatayna waxaan leenahay idinkuna een soo dhawaada kuna si wada sida aad u een u baraarujin lahaydeen ama aad u taageer lahaydeen ama aad u caawin lahaydeen dadyowga een walaalheen ee maaragtay een shil ku dhaawacmay ama Ilaahay subxaana wa ta'aala uu ka dhigay aayat min aayatillaah Ilaahay een uma waayin een dadkaas een naafada ah ama een uma waayin balse waxa weeyaan cibar een cibarkaas oo inuu qofka een cagaha qabo ama qofkan ma aragtay soconaya inuu ku cibr qaato kan kale ee een isaga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala imtixaanka uu ku ridayna inuu een ku samro macnaha waxyaalaha uu Ilaahay ku keenay een alxamdulillaah in badan baa iyagu oo markii horeba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafimaad siiyay kadibna een markii dambe ay shilal ku dhaceen marka Ilaahay quluubta ayuu buu eegayaa ma eega jasadka een wuxuu rasuulku lahaa salaatullaahi wa salaamu alayhi inna allaha laa yanduru ajsaamukum wala ila suurakum een ilaahay subxaana wa ta'aala ma eego suuradiina iyo een jirkiina quruxda badan balse wuxuu eegaya ilaahay subxaana wa ta'aala quluubtiina marka quluubta ayun baa kala bedelan marka waxa weeyaan quluubta ilaahay subxaana wa ta'aala ha noo dhiga mid wanaagsan oo ikhlaas ku simaysan een anaka dadka ma aragtay een imka suma arayno ee dadka bulshada ayaanu la joognaa mar walba aanu la faraxsanahay een alxamdulillaah aniga waxa een shilba ay iga soo gaaray oo een naxabad bay ahayd waxay igu dhacay haddana alxamdulillaah aan ku faraxsanahay waxaana jecelahay walaalahayga islaamka oo ila qaba dhibkan meel kasto ay joogan in aan een iyagana wixii aan maanta helay oo aniga oo afay dhowr waxaan u baahanahay oo dhan aan helay in Ilaahay subxaana wa ta'aala iyagana ay la qaybsan gaarsiiyaan fariimaha walaalahay meel kasto ay joogan oo ay si fiican uga qayb qaataan Ilaahay subxaana wa ta'aala miisaankooda xasaraadka ayuu iyagana u saari doonaa maalin aan maanta ahayn oo aanu waxba ka tareynin een maal iyo een awlaatoon aanu waxba tareyn la amal saaliha mooyaane marka walaalkeen maxamed abshir iyo walaalaha kale ka soo qayb galay jasaakum allah khayran jasaa baan leenahay een ilaah subxaana wa ta'aala miisaankiina xasanaadka mar walba haydin saaro
ان بشروع انا هكذينا مد مكين مكون حيصدي حماسة إقاضي لكن بلسو حد كذك تلميذ شوكتا أو لسكول فرعي مرة والبوناجا ولا لهنا إسلام كا أو ولا لهنا دبعت إسمير كستو شوكنا إن أينك عبر قادنا أو أينك سمرنا أو أين معركتي سيجر سينو حيرها ان أنا كبس سبحانه وتعالى مك ان هرمك ونسيي ان دتكاس ولاكسنا يغنا اله سبحانه وتعالى حقود ان اوغو دقي يغنا اربا ان اي ولالهود كو عاويان الهي و خو سو غلين دونا اخلف خير بدن او ان عقلي علمي با او مالنا اه و اوغو خفتي الهي اولادودا ايغا ان وحان امه مقيب برشه دتك او ددوينها كسو قيب غلي او مخالداي كا مناسبتاً كسو قيب قلي بانو مهد علينيا مهد علين كتب بحاوي دادك عريا منتا إنا مغع ياشان ومحالي جري أي هذا الكيب مغير على أي نقضان داد كرتله ومغع له وموقال له وحفيس يضائيو محلي جرا مع كله دولت وحتى مع كله إن نقولنا يا رجينا إن شاء الله تعالى هذا لما قرنا يوم أبشر بان كسور كذا كذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن وحرب إن عشان إذا كجمع هذا النقاط سيد الشرف تلا نو إماتين ومعناها وقت جي نقالي عن أجنها إنه قفل بديب كوي هاي عاد ناقص قب قشان يسيبوت كينا معناها ما أهكلية إن وحلا إسسيو waxa hatta ugu wanaagsan dhirigelinta caawi meesha laga sheegay oo dad badan macnaa ay nagu dhirigeliyeen anaga hatta waxa noo tahay maxamed aan dhirigelin wanaagsan waxa laga yaabaa wixii aan hore u sii wadna markii dad badan ay maareeytaan ka helno riyaqa aad caawi halka nooga siiseen marka waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo oo arintan aysan laantood suurageli lahayn siyaad walaalkay siyaad oo muddo ka soo shaqeynayay عبد العزيز ماحي ومعناها كضي الشمضان إنان وأرنتان سوين وحنوغ لقبتي حبين يمالين أسو جيدين أساقيو سياد وحن رباية وكلينا أمهد عليو فوزيئي عنب organization كودا ووحوين قبتي أنا دد كاسو أنا كضيانا معناها مركا وما هسنتين waxaan ahay mataqaanaan in mar dhaw ka yimid Soomaaliya oo arrimaha dhibaatooyada oo laga hadlayo in badan xogweel waa aniga waliba mar dhaw arintan soo gaartay waxaan dareemayaa dhibka soo gaaray inuu ahaa dhib aad u xanuun badan waxa jira maalin maalmaha kamid aanu magaalada xaafada guri hordiisana jeefa wulshir waayst markaas aan caawin facanaysta laakiin waxa jira dad badan oo aanay igi liito caawin haysan oo dhalinyarada Soomaaliyeeda andree mi kar ma taqaana dibka aniga ugu aan yahay mid ka dareen inuu haayo oo wheelchair laana habeen ka soo xadacday habeen ee dhalinyaro badan ay la joogeen ma sha Allah saaxiibada iyo walaalaha xambada waxa ka bilaabta meel ii dhow qolo ma taqaana xaafada iyo qolo kale ma taqaana shirkada oo barkaad la dhig jiray xambada isku bilaabeen wixii ila joogo dhan way carreen wax wheelchair ka saara waa habadu waa dareema agaarkii macna marmar uu saa iftiinkii waa dareemaya nin walba waxa aad u waajibtaa saaxiib adiga oo awl hore u dilnay ki dad ii xiga ay dhahay macna waa dilinta laakiin darbiyadii iyo qolkii iyo macna ay ku aruureen marka dib aad u badan ka jira Soomaaliya oo waliba ma taqaana dhalinyaro waxa jiraan wuljir ahaysan oo musqush waxa ku aadan ahaysan 4 aw risaaran sariir alxamdulillaah ilaahay wuxuu nakeenay anaka ma taqaana ani maxamed dibku waa nahay laakiin waxa ku jirna dadkan caadi la midna hada xafadi waa kasoo lugeen in soconaa amal aan baawur ma soo raacan soo lugeeyay laakiin dad waxa jira 4-9 sariir saaran oo meel u dhaqaaqan la arkin oo waxa laga yaaba hadii ma taqaana oo isbadbaadi kara macallan waxa ku soo badbaadiyo oo sahaysan cunto iska dhaaf cuntada waxa ka daran qofka binaadanka inuu socon karo qof socon kara cunto raadsan kara soo umaleena naftiis kale macna waxa u helin kara marka waxaan maxamed uu mahad celinayaa hooshan muhiimka oo qabtay anigana macnaha asaga macnaha yiri meesha waa inaad timaadaa meesha ka hadashaa anigana waxaan dareemayaa dhibka oo maxamed dareemayo waliba maxamed waxaan dareemi karaa Soomaali inuu saarkin waa sheekaysanay Soomaali inuu saarkin ani laakiin Soomaali ninka yimid ah waxa ogaal u ah telefishanadka ilaa haddana fiirsada yaan fersal iyo telefishanada wax walba waa ka fiirsada dhalinyaro badan waxay jiraan kurguurinaysa
oo wiljeeriisan oo ma taqaana jilbooda ku soconaysa een anakuuna waxaan dad Ilaahay caafimaad siyaana waxba isku xisaabiya hadda dadta Ilaahay caafimaadka siya isku xisaabiya ma taqaan lixdooda waxaad u dhameystiran yahay ma umaleeyna waxa ay maqayeen sababtoo waxa uu ahaay kuwaas macnaha gurguuranaya dibka ku jiraan arkaa ani markaa baa ka faacanah kuwaas macnaha een marka hadii aan awoodno ushan maxaa lagu istaagayo oo birahan mudqaana inta la kashanaan dad waxa uu jir u xayiran wiljir wax weyn oo noqona markaas birtan birahan lagu istaagayo dad waxa yaran jir lacag heesana ku soo iibsadaan wiljirka aniga Soomaali markii uu dambeeyay Muqdisho ka imaaday $500 ah arwooyinka lagu iibiyo jir wiljir uu la faacneen aniga anoo xog loo shaqeysanayo anuu weyn dhaawacmay dhor sano dhaawacahay een dad waxa jiraan 10 sano dhor 10 sano macnaa wiljir saarnayna sariir saaran oo la qaadayo la geeynaayo masqusha la geeynaayo qoraxda wax laga yaabo geedka hoostiisa meeshii oo ka jiifay banaanka loo soo baxay dadka qaar kood Soomaali waa taqaaniin guri walba geed weyn hoos oo macnaa u leeyahay wax laga qoraxda inuu wareegto hoos ka wareego oo sahelin wax ka wareejiya qof binaadan ku ag fadhiinaysan ma jirto 5 hours ka badan qofku ag fadhiinaysan ma jirto kan kula dhisho ma ku ag fadhinaayo anigu wiilal ay la dhisheen saaxiib aad u badan lahaa een laga yaabo marka qaar inaad dareemo cidlo wiljir aanu haysto wixii saar la wiljirka aan helin alagi yaaba maxaa u maleeyna inaan haysan marka oo madfacagtiisa ku soo dhacayo maalin maalmaha kamida guriga aanu ku jiray 2006kii een dhalinyar badan ay la joogeen madafiic xaafada ku soo dhaceen banaanka loo soo carray banaanka dhalinyarada dhamay ga carray banaanka macnaheedu guriga heebelo ku dhaca guriga heebelo ku dhaca la nin dhalinyarada kamida daaqada ay furan daaqada fureed dhala faanta oo saarta kokola een daahi daaqada wax soo riday kokodi aniguna ka sii jeeda daaqada sariira saarana harfantii dhan banaanka u baxeen dhalada dhulka ku soo dhacday biyihii wax arkay kokoda iyo waxaan arkay baalka liiraado iyo qabti aad dareemay waxaan sir madficado kugu soo dhac ina qeeli hada macan markan dana waxa sawirnayo hawa ma taqanaya hadal laga qorin bal aamus baasho hada su'aal markii dhig waxaan isla waxaan dhig waa ka socda madficii guriga ku soo dhacay waxaan dhig waa dareensana markaas aniga ee madaficiin waxa xafada ku dhacaysay gabar yar oo ila dhalta soo gashay way aanan tuu waxna ma kan guriga yimaad biyo daadinayaan markaas nafis waxaan si roor wuxuu biyo ahaayeen ila waxa sidayaa aniga waa dhig socda baa sidayaa macnaha hadii aan awoodo harfanti ila joogto carriisa la carri la dib weyn waa marka ku maasantiin een waxa qabaneysaa ku maasantiin qof walba wax dhiibana waxa dareemaya ninkii wax dhiiba iyo kabadhi wax dhiibta wax dareemaya wax weyn inay keelaysa dareemaya marka salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.